assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabtaku xiran jarnaalkayga mar kale soo dhawaada aad iyo aad oo mahadsantiin waad idinka mahadcelinayaa daawashada madaxweyne joe biden ayaa waxaa loo dhaariyey madaxweynaha 46aad ee waddanka maraykanka isagoo bedelaya madaxweynihii ka horreeyey ee donald trump oo ahaa madaxweynaha 45aad sidoo kalena kamala harris ayaa taariikh cusub dhigtay waxaana loo dhaariyey madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey waddanka oo haweenay ah islamarkaana qofkii ugu horreeyey haweeneydii ugu horreeyey ee madow ah oo waddankan madaxweyne ku-xigeen ka noqotay islamarkaana xil intaas la-eg yahay qabata xaflad caleemasaarka ayaa waxaa lagu qabtay aqalka kongareska oon xusuusanahay in 14 maalmood ka hor taageerayaasha madaxweyne donald trump ay weerareen islamarkaana burbur xooggan ay u geysteen xilli ammaanka ay sugayeen ciidamada ilaalada qaranka oo ka badan 25,000 oo askari iyadoo xalayna laga saaray 12 askari oo laga shakiyey in ay ciidamadu ay ka shakiyeen kadib markii f b i du baaritaan ay ku sameeyeen laga saaray ciidama f b i kuwa secretive service iyo kuwa booliska ayaa waxaa ay waardiyeynayeen ahmed goobta xafladdu ay ka dhacaysay oo ah aqalka kongareska aqalka kongareska xubno labada xisbi ka tirsan oo republican ay ku jiraan oo ka mid ahaa ted cruz iyo weliba mitch mcconnell ayaa ka mid ahaa xubnaha ka qaybgalayay xubnaha dimuqraadiga sidoo kale nancy pelosi jack schumer iyo xubno kale oo dhowr ayaa joogay madaxweyne ku-xigeenka xilkiisu dhammaaday ee mark pence iyo xaaskiisa karen pence ayaa xafladda kasoo qaybgalay waxaan xasuusanahay in madaxweyne donald trump uu diiday in xafladda dhaarinta uu ka qaybgalo waxaana saaka 9:00 subaxnimo markii ahayd uu ka dhoofay garoonka ciidamada cirka ee andrews oo ku yaala washington islamarkaana waxa uu dhoofay gobolka florida sidoo kale xubnaha goobjoog ka ahaa waxaa ka mid ahaa 3 madaxweyne ee ugu dambeysay waddankan oo ah madaxweynihii 42aad 43aad iyo 44aad waa bill clinton iyo xaaskiisa hillary clinton sidoo kalena george w bush iyo xaaskiisa laura bush iyo madaxweyne barack obama iyo xaaskiisa michelle obama dhammaantood bay kasoo qayb galeen waxaan sidoo kale kasoo qayb galeen madaxweynaha keliya ee nool oo ah jimmy carter oo 96 jir ah islamarkaana madaxweynaha maanta la dhaariyey joe biden waxa uu sheegay inuu xalay la hadlay islamarkaana caafimaad uu rajeeyo madaxweynaha uusan kasoo qayb galin waa 4 madaxweyne ee nool iyo weliba 5 madaxweyne oo nool waay hadda donald trump waa uu bediiday laakiin 4 kale ee nool oo horey xilkan madaxtinimo uga soo qabatay jimmy carter oo keliya ayaa ka maqnaa iyadoo xafladdana sidoo kale ay ka muuqatay inay ka bedelneed xafladihii hore ee loo bartay ee horey looga bartay waddankan iyadoo sidoo kalena xafladdan maadaama cudurka coronaviruska uu waddankan fara ba-an ku haya shalayna tirada dadka cudurka coronaviruska ee waddankan ugu dhintay 400,000 ay gaareen xafladda waxaa ka muuqatay kala fogaasho iyo dhammaan dadku inay maaskaraati xirnaayeen dadkuna waa ay kala fogaayeen iyadoo sidoo kalena kala fogaasho halkaasi ay ka muuqanaysay haddaba waxaa marka hore la hordhaariyey madaxweyne ku-xigeenka kamala harris waxaana dhaariyey mid ka mid a garsoorayaasha maxkamadda sare oo la yidhaahdo sonia sotomor oo halkaasi ku dhaarisay madaxweyne ku-xigeenka that I will support and defend the Constitution of the United States that I will support and defend the Constitution of the United States against all enemies foreign and domestic against all enemies foreign and domestic that I will bear true faith and allegiance to the same that I will bear true faith and allegiance to the same that I take this obligation freely that I take this obligation freely without any mental reservation or purpose of evasion without any mental reservation or purpose of evasion that I will well and faithfully discharge that I will well and faithfully discharge the duties of the office on which I am about to enter the duties of the office upon which I am about to enter so help me God so help me God waxaana ku xigay madaxweynaha iyadoo dhaariyey garsooraha maxkamadda sare john roberts uu halkaasi ku dhaariyey that I will faithfully execute that I will faithfully execute the office of president of the United States office of president of the United States and will to the best of my ability will to the best of my ability preserve protect and defend preserve protect and defend the constitution of the United States constitution of the United States so help you God so help me God congratulations Mr. President labadooda marka halkaasi ayay dhaarta
ay ku mareen isla markaana waxay u dhaarteen in waddankan dastuurkiisa iyo sharcigiisa ay ilaalin doonaan isla markaana ay difaaci doonaan. Joe Biden ayaa noqonaya marka madaxweynaha 46aad ee waddanka Mareykanka, iyadoo Kamala Harris ay noqonaysa haweeneydii ugu horreysay ee qof haween ama haddana madow ah oo waddankan madaxweyne ku xigeen ka noqota. Marka madaxweynaha marka la dhaariyo, Joe Biden halkaasi khudbad dheer ayuu ka jeediyey, waxaana uu sheegay in uu raadin doono midnimada waddankan. Madaxweynaha la doortay ee Joe Biden waxa uu dhaxlayaa waddan siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan kala qaybsan, caafimaad ahaan burbursan oo cudurka coronaviruska uu dhulka la galay, dhaqaale ahaan u burbursan oo cudurka coronaviruska dhaqaalihii waddankan uu curyaamiyey, iyadoo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibaddana sidoo kale uu diiradda saarayo, sida uu sheegay sidii sumcadda uu Mareykanku waddamada caalamka xiriirkii ula lahaa uu dib u soo celin doono. Madaxweynaha la doortay Joe Biden waxa uu sidoo kale sheegay in maalmihiisa u horeeya uu dhowr wareegto oo kala duwan uu soo saari doono. Wareegtooyinkaasi waxaa ka mid ah in uu qaadayo xayiraadii waddamada Islaamka uu saaray oo Soomaaliya ay ku jirto madaxweynihii ka horreeyey ee Donald Trump, in uu joojin doono darbiga madaxweyne Donald Trump uu ka dhisay xadka Mareykanku uu la wadaago Mexico, in uu dib ugu laaban doono heshiiskii isbeddelka cimilada ee Paris Climate Accord, sidoo kalena inuu dib ugu laaban doono heshiiskii ay dowladda Mareykanku kula jirta hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo madaxweyne Donald Trump sanadkii hore uu waddanka ka saaray, in sidoo kale wadahadalkii heshiiskii dowladda Iiraan waddamada awoodda leh ay la galeen oo hubka nukliyeerka Iiraan ku saabsanaa oo madaxweyne Donald Trump uu ka baxay, inuu markale haddana wadaxaajoodkii dib ugu laaban doono sidii heshiiskaasi loo saxiixilaha. Waxyaabahaasi ayaa ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan, iyo sidoo kale sida uu sheegay inuu soo saarayo sharci, sidoo kale uu doonayo in dad 12 million oo qof oo waddankan sharci aan ku haysan muddo 8 sano gudahooda sharci lagu siinayo, oo marka horena la siinayo green card 5 sano ah, 3 sano gudahoodna ay dhalashada waddankan ay ku qaadanayaan sidoo kale kongareska inuu u gudbin doono. Waxyaabaha sidoo kale horyaalla waxaa ka mid a in mar kale dadkan Mareykanka uu caawiyo qorshihiisa ugu magacdaray badbaadinta iyo dib usoo kabashada dhaqaalaha waddanka oo 1.9 trillion, in uu sidoo kale uu doonayo kongareska inuu kala shaqeeyo sidii ay u meelmari lahaayeen, isagoo xaqiijiyey inuu si toosa ugu lug lahaan doono sidii kongareska ay u ansixin lahaayeen lacagtaasi xilli hadda kongareskuba ay gudagaleen ansixinta golaha wasiirada oo madaxweynuhu soo magacaabay, oo 5 kamid oo wasiirka maaliyadda ay ku jirto shalayba kongareesku ay bilaabeen sidii ansixintooda ay u gudageli lahaayeen dhegaysina ay ku bilaabeen. Marka waxyaabahaasi ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha hadda madaxweynaha cusub horyaalla uu doonayo inuu wax ka qabto, isagoo sheegay in argagixisada gudaha awoodda dadka cadaanka ayuu yiri, iyo sidoo kalena dadka madowga dhibaatada lagu haya sidoo kale uu wax weyn ka qaban doono dhaqaalaha waddanku uu kurusoo qaadan doono. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale sheegay inuu la dagaalami doono cudurka coronaviruska, saynisyahano iyo sidoo kale la taliyaal dhinaca caafimaadka ayaa madaxweynaha ka mid a dadka uu doonayo inay cudurkan wax kala qabtaan. Waxaa yoolkiisa ka mid a in 100 maalmood u horeeya 100 milyan oo qof waddankan la tallaalo, iyo sidoo kalena inuu ka codsan doono dadka Mareykanka 100 maalmood maaskaraati inay xirtaan, isagoo waajib ka dhigi doona xarumaha dowladda dadka ka shaqeeya dadka soo gelaya inay maaskaraati qaataan. Marka Joe Biden waxaa horyaalla shaqo adag 4 sano ee maanta u bilaabatay markii la dhaariyay kadib abaara, saacaddu markaa ahayd 12:48 ayaa madaxweyne Joe Biden loo dhaariyay madaxweynaha 46aad ee waddanka Mareykanka, isagoo bedelaya Donald Trump oo waddankan hogaaminayay 4 sano ee lasoo dhaafay. Marka Donald Trump waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey muddo 152 sano ah oo aan ka qaybgelin xafladda dhaarinta madaxweynaha xilka ka bedelaya, waxaana ugu dambeysay madaxweyne aan ka qaybgelin xafladda dhaarinta sanadkii 1869. Marka Donald Trump boorsooyinkiisa waa uu ka qaatay aqalka cad ee Washington. Saaka mar uu taageerayaashiisa la hadlayna wuxuu yidhi, waan idin jeclahay, waan idinka mahad celinayaa sida aad ii taageerteen muddadii aan madaxweynaha ahaa, waanan soo laaban doonaa kol ay noqotaba, ayaa hadalladiisi ugu dambeeyey ka mid ahayd. Walow madaxweynaha hadda qodob xilka qaadisa oo mar labaad uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyay Mareykanka ee 2 jeer dacwada xilka qaadisa lagu soo ogo, hadda ay goonka kongareska hortaallo, haddii dembi lagu helo oo madaxweynaha ay xilka ka qaadaan aysan u suurageli doonin in siyaasadda Mareykanka mar dambe uu dib usoo haweysto oo isku soo sharaxo xil dadweyne oo dowladda Mareykanka uu qabanayo. Haddana waxaan la ogeyn sanadka waxa ay ka yeeli doonaan walow xisbiga Republikaanku ay isku khilaafsan yihiin dimuqraadiyiinta, maadaama hadda aqlabiyadda ay leeyihiin aqalka sanadka 50-50 ay yihiin, madaxweyne ku-xigeenkana uu yahay Kamala Harris ay tahay qofta iskale
codka 51-aad ayaa haddana xisbiga republikaanka dhexdiisa khilaaf weyn uu ka taagan yahay oo ah in dembi lagu helo madaxweyne donald trump iyo in kale, laakiin xisbiga dimuqraadigu 17 xubnood oo xisbiga republikaanka ayay u baahan yihiin si ay dembi ugu helaan madaxweyne donald trump oo ah 67 xubnood oo senatka ayay u baahan yihiin. 10 hadda waa ay haystaan, marka waa inay 17 xubnood ay helaan si madaxweynaha dembi loogu helo. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey iyo dhaarinta madaxweyne joe biden oo hadda la dhaariyey islamarkaana noqday madaxweynaha 46-aad ee waddanka maraykanka. xafladda dhaarinta si qurux badan ayay u dhacday iyadoo ammaankeedana ay ciidamadu sugayeen, waxaana xafladan ka muuqday dhammaanba dadka ka qaybgalayay inay maaskaraati xirnaayeen, kala fogaashana ay muujinayeen si looga digtoonaado khatarta cudurka coronaviruska iyo faafitaankiisa. waxyaabaha kale ee soo kordho, shaqooyinka badan ee horyaala madaxweynahani wixii ka soo kordho halkan ayaad kala socon doontaa. ha hilmaamin jarnaalkan inaad sabskribe saarto. waxaan kaa codsanayaa inaad jarnaalkan sabskribe saarto islamarkaana gambaleelka afurato si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya warbixinada aan soo geliyo. likta iyo sharta iyo commentigana sidoo kale waa inaad nagu taageertaan. intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin cilmi waaro indila sidaa iyo nabadgelyo.